عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالكسور هو هذا وركي سومالي شانل ويتكا جيمان يا حرون طلبات مقالة نيروبي وركنا واحد يسو قد بندونا أنيقو إبراهيم محمود جامع قدبا داد وركي نكو داون دونتا نوحا كاميدا وسيركا جناسيغا أهنا كوعجين كرز وزارة دولة دوكوميل كاركي سوماليا عبد الوهاب أغاز حسين أغاز خليفة يا كور بحياة نتيجة دي كسو بحدي دستور كا دولة قبلت كبوتلان أوردوالنا سحيي حكومة سومالي لانا وحا اي قاد عدي كولان اما شير كادع لها مغارة لندن ودن كاسي انكريس كاسو نحمر لها دولة سوماليا ايو سومالي لان حكومة سومالي لانا يا شيكتين اي دي ديهين حبناها وسيرة دا كسودا دولة قبلت كبوتلان او شير كاسي كقيب قادن ايي كدو واس دي توكان او كميدا هقان عساتادا سوماليا داي كولا هايين ديگانو خوستاقا مغالا دا روستنباق اي ودن كا سود افريكا ايا قبي هان بالابوباي كولان وينا هاوين سوماليا داي كو ياشين مغالا دا نيروبيا كاقا هاليين دور كا هاوين كا سوماليا داي كا قادن دونان سامي قيبسيقا سود داكو غاف اي لوقون دي يا هاوين كا سوماليا ايا سيدي لغو سوحولي لها ايا وحا وكدا عاي مغالا دا نيروبي اي ودن كا كينيا قدوبة عسيو قدوبة كلمة داودية وركينا ياتكو داوان دون تامبر سمر كوريا قدر يرو هديك برشادة وسيركا كان عسيك الدولة دوكوميلغار كيو سوماليا عبدوهاب اوغاز حسين اوغاز خليف ايا كوري بحيا نتيجة دي كسو بحدا يرداستور كا دولة دقبريت كبوتلان اي دوانا سحسي فافا انت وركاسيو حمقالة المغدشان وغسو درتي وريا ايقا نمع محمد بشير وسيرك وسارة دقنا عسق يورشدها أهنا الرزل وزارة كحيقين كحكومة دكوميل غارك صوماليا وديبوك صلابت مقالة مقدشو أياك وربحي يشير وكاق قيب قلي مقالة قرو وكاسي ولغو أنسيحيني دستورو ياشو مامول كبوتلان يسيدوكالي شروينا وسيرك لقاتي لنعيادة قل مدق يبوتلان كاسي ويسنا سيدو وشاقي لوغا هاليي سيدي لبضا لنعيوك قيب قادن لهايين ولالها لوغو جرو نبتك صوت بالي دقودها ودنك صوماليا أنا أعرف أن هذا المشروع هو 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 أنت واحد لير صعود كيا كتب يبيت الآن وتقبل الرجال تعيو شكرا عمد بوك غاب حني أنت عن سعودي نحنتي وحنا هذا بفر حني روسو ماليات وأمني وسوية هاي أنا وباوت وأنا عم كتب الجروة صنعة فينا سلا سلة مدى حري لا بدي هذي نروح هي قصة بحنا أنا وباوت وأنا ساكن بحصاد الرجال تعيو توع كتب سيسا يعني أمني المحاكم ولا هذاي وما بنسوي تشتري في هذا إلى هذاي وحارون تيجي يسوي تجارة شيء كذا هنا طبعا ما مولى بوت لانيو قبل يومين طبعا عن كل وخوا هذا الله حياه بعدنا وصار أمن جاي يصير له كل حاجة ورشة خينته وحوا هذا اللي ملحقين كويان قبل بوت هنا وقت جا قوي رأوي يمسك تبينا بدنا على لكن هذا الأمر هذا الله danka kala hay'adda nabad sugidda qaranka ayaa warbaahinta u soo bandhigtay wiil dhalinyaro ah oo ay sheegeen inuu ka tirsanaa xarakada al-shabaab isla markaasina lagu soo qabtay hawlgalka ay ciidamadu ka sameeyeen qayb ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir هل كان واحد خيرنا إياه يعني ميت أنا صاحب أنا هاي أي واحد ميت بريمدة بركين لقدر أنا هابطة وش ليرة كتب ألافت أنا جاوا هاي جاوا هاي مكاس ميل يوب بدن شيء ألافت أنا يعني ديبي ألافت مركان كديبي
waxaan qabtay ciidamadeena madsuugida qaranka waxaan ka cunsanayaa markaan ciidamadeena madsuugida si fiican inay ila damo sidaa dadka muuqda waxaan jiraa dadka soo saar بامبوين كان أنا وليد يبصي قفانا وده ويل كله قفان وده أوده هاي بامبدا فلنتوش هذا ودني كأنت ميت أتفاجئ شو أنا وراك من توش هذا هاي أبصر إلا هذا أنا وح شقوق مفت باش من جوج لكن أنا وليد شو يجري وانسوق أي جري قفان يجري إلا هذا ما عشان قفت ما هو إيه مسجرا سوق هذا هذا كور هذه هو تيس دحاي muddooyinka dambe ayaa ciidamada ammaanka ee dowladda ku meelgaarka Soomaaliya waxay guud ahaan magaalada Muqdisho ka wadeen hawlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee magaalada kadib markii ay magaalada ku soo bateen qaraxyada iyo dilalka qorsheysan ee loo geysanayo dadka rayidka ay ka madax bannaan dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya نمعه محمد بشير صومالي جنرال مجال هذا حمر حكومه صومالي لان يا وحا اي قاداداي شير لوغو وداي انو كقب سومو مغالده لندن ودنكاسي انغريز كا شيركان او دخمري لها صوماليا iyo Somaliland sida ay sheegtay hukoomada Somaliland ayaa waxa ay ka biyadiday kasoo qaybgalka wasiirada xubnaha ka socda Puntland oo iyagu shirkaasi ka qaybgeliyay faafaynta warkaasi waxa magaalada Hargeysa nagu soo diray wariyaha Maxamed Faarax Oomade Xukuumadda Soomaaliland ayaa si rasmi ah u qaadacday ka qaybgalka shirka Soomaalida uga furmi lahaa magaalada London ee xarunta dalkaasi Ingiriiska waxaana xukuumadda Soomaaliland shuruud uga dhigtay ka qaybgalka shirkaasi in xukuumadda ku meelgaarka ah ay meesha ka saarto xubnaha u matalaya wada hadalada Soomaaliya ee ka socda maamul goboleedka Puntland wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyay qaadacada ay Soomaaliland qaadacday shirka wada hadalada Soomaalida ee uga furmi lahaa magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska baaqi ka soo baxay shirkii London ku baaqayay in dawladda Soomaaliland iyo maamulka ku meelgaarka ee Soomaaliya ay yeeshaan wada hadallo ay kaga hadlayaan arrimaha mustaqbalkooda baaqaasi waxa dabeeto uu ku dambeeyay in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu magacaabo shan xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada oo ku matali doona wada hadalladaasi dawladda Soomaaliland dhinaca kalena waxaa naloo sheegay in ay mas-uuliyiinta dawladda ku meelgaarka iyaguna ay shan xubnood soo magacaabeen laakiin oo waafaqsan sidii baaqii shirkii London uu qoraa oo ahayd in Soomaaliland iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya ay wada hadal yeeshaan laakiin waxaa kaloo iyana jiray in mas-uuliyiinta dawladda ku meelgaarku ay xubno kaloo dheeraada oo runtii baal marsan sidii ku talagalku ahaa iyo arrimihii aasaaskaba u ahaa in labada geesood ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ay wada hadlaan arrimo baal marsan ayaa ka muuqday in madaxweynaha dawladda ku meelgaarkii uu soo saaray arrimahaasi waxaan aragnaa arrimo carqaladeynaya in wada hadal wanaagsani uu dhexmaro sidii beesha caalamku ay ku baaqday labada geesoodna ay ogolaadaan inuu dhexmaro Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in arintaasi laga noqdo oo ay ku koobnaato Soomaaliya iyo Soomaaliland wada hadlaya qaabkii markii hore loogu heshiiyay waxaan anagu halkan ka cadeynaa in aanan ka qayb galin wada hadalada hore loo shaaciyay hadii madaxweynaha dawladda ku meelgaarka aanu ka bedelin go'aamada uu ku fidinayo guddigii loogu talagalay anagu ixtiraam baanu haynaa maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Galmudug iyo hadday yihiin kuwa kaleba intaba laakiin heshiiskan iyo wadahadalkani wuxuu ahaa mid qeexan cidda ka qayb galaysa waxa weeye dawladda Soomaaliland iyo dawladda ku meelgaarka imika ka jirta Soomaaliya ama ta ka dambeysay la filayay inay dhalato bisha August ee sanadka soo socota waxaa intaa ahayn oo ay Soomaaliland kaga qayb galaysaa wadahadalkaasi ma jiraan waa markii ugu horeysay ee wadahadallo u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya lagu wadaayo ee ka qabsoomaan
dalkaas ingiriiska waxaan u muuqataa in haatan ay Soomaaliland ka biyadiiday wada hadalladaasi ay ka qayb gal lahayd maxamed faarax oomaade telefishinka caalamiga Somali channel hargeysa wadankaasi south africana waxaa gabi ahaan la bilaqaystay antidii dhexta lay ku dhawaa 8 tukan oo iska lahaayeen ganacsata Soomaaliyeed oo iyagu ka xogsaday wadankaasi south africa goobaha ama deegaanada lagu boobay tukamadan ayaa waxay hoos tagayeen magaalada Rustenburg oo ka tirsan wadankaasi South Africa sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegay wariyahayaga Cabdifataax Cali Samatar Sablaale waa sidee tukaan oo ganacsada Soomaaliyeed leeyahay ayaa lagu boobay magaalada Rustenburg ee dalka Koonfur Afrika halka 15 ka mid ah ay ka hayaameen magaaladaasi ka gadal markii ay nafsadooda u baqeen dad careysan misana raxan u soconaya ayaa weerar lama filaan ah ku soo qaaday ganacsada Soomaaliyeed iyagoo ku hubaysnaa budad ulal iyo maqaarra halkaasina cagta mariyay dukaamada far badan magaalada Rustenburg ayaa ahayd markii laba bilood ka hor lagu boobay in ka badan 100 dukaan oo ganacsada Soomaaliyeed leeyihiin kadib markii shaqaale careysan ay cagta mariyeen ganacsada Soomaaliyeed deegaanadaasi boobkan marka la ka soo cusboonaaday deegaanada Rustenburg ayaa aad u qalqal galshay gabi ahaan Soomaalida ku dhaqan magaalooyinka dalka Koonfur Afrika Cabdifataax Cali Samatar Sablaale Somali Channel South Africa kulan weynaha weenka Soomaaliyeed ay ku yeesheen magaalada Nairobi ayay kaga tashadeen qaabkii ama doorka haweenka Soomaaliyeed ay ka qaadanayaan saami qaybsiga 30 xubnood ee loo qoondeeyay inay ka helaan golaha baarlamaanka cusub ee yeelan doonto Soomaaliya sidoo kale haweenkan ayaa gabi ahaanba haweenka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay si cadaalad ku jirto maadaama ay yihiin haweenka Soomaaliyeed haween isku duuban in ay uga qayb qaataan saami qaybsigaasi faafaahinta warkaasi waxaa magaalada Nairobi nooga diyaariyay wariyahayaga Faisal Casir Maxamed kulankan oo ahaa misheer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qaban qaabiyay ururka haweenka ganacsatada qurbajoogta Soomaaliyeed waxaana ka soo qayb galay haween isku jiray siyaasiyiin ganacsato aqoonyahanno culumo waxaana looga arinsanayay sidii haweenka Soomaaliyeed ay ku soo dooran lahaayeen iyagoo oo mideysan 130 ka loo qirsheeyay inay ku yeeshaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya wanaagsan ayuu noogu dhacay xafladan waxaana ugu talo galnay waxa ahaayeen doorka gabdhaha Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan 130 ka loo qoondeeyay sidee rabaan inay ku soo doortaan sida la rabo in ay ku soo baxaan oo aan isku afgaranay gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan aad ugu faraxsanahay gabdhuhu inay kaga fiican yihiin nimanka inay ku midaysan yihiin gabdhaha maanta way arkeen 20 sano ka bacdi inaan qabiilku wax faa'iido lahayn hooyada Soomaaliyeed waa hooyo Soomaaliyeed gabadha Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed waxa lagu dilayaa ama ay ku noolaanayso waa magaca gabadhnimo sidaa daraaddeed ka kuwa ay la balato mid walba meel kasta ay joogto maanta ma umaleynayo mid la leeyahay cadkaagii waa karaa halkaas uu iga yaalay kaala qaado mid walba wuxuu u baahan tahay inay u dagaalanto marba haddii aan isku ujeedanahay gobol kasta aan ka dhimid marba haddii aan isku dannahay waxay anigu igula muuqataa inaan magaca haweennimo aan ku doodno oo aan haweennimo wax ku raadsano oo aan dhahno labadii noo geli kara ee wax noo samayn kara ee aqoontaas leh ee gaaray meeshaas inay noo qabtaan soo qabanqaabiyay Soomaali business in diaspora iyo slave woman business oo ayagana qayb ka ah iyo ururku sawaa iyagoo kaalin libaaxdan ay ka qaateen sida laygu wargeliyey iida ururka la yidhaahdo iyagoo gabdhahaasi ay ku muujinayaan in gabdho Soomaaliyeed oo aan hay-ado badan ama hay-ado caalami ah inta ay soo maraan iyagoo tusinaya in ay wax qabsan karaan gabdho Soomaaliyeed iyo colaadda iyo waxa saaran darteed marka Ilaahay waxaan ugu noqonaynaa in Ilaahay annagan aan diinta u laabano xagga Ilaahay u laabano wax kastana aan qabsano lana dhihinin dumarku kama mid aha xuquuqda uma lahan inay wax ka qabsadaan kaalinta ay ragga qabtaan kaalinteeda kale waa inaan ka qabano haddii la leeyahay gabdho waxba ma qabsan karaan waay ganacsigaadna ugu sii daysan oo culayska noo saarteen oo u tiraahdeen anaguna waa jiifa inaad kuna shaqeeya haweenku ay soo doortaan sodonka marka la siiyo inada waa dhaqameed loo gudbiyo runtii annagu haweenkeena ma ogolin gaalina kama nimin in odoo dhaqameed iyo dad kale waxna loo gudbiyo annagu annagaa raalli isu ah annaga isu tanaasiyo iida Women Development Organization waa ognahay iida waxay qabatay Soomaaliya markaati u ah waa qorax jirta sacabna ma qarin karo waxay ku tusaysaa dimuqraadiyada
إذا إسواء كنا لونا يعني مانتا سيدا لا أقبلها قبلها إنيشيتيف كلي يميت ويرادة ورقبه وانا يكلم محايتين انتابة محا عمنا نوضنا الله وبركاته إلهي سبحانه وتعالى أيام ما هدله ثم كدب نوحا أمهد علينا أيام قبلها ولا لنا نقصوا عسومي ما عرقتي إيغا نوحا الله هاي جزاكم الله خيرا خير جزاء شكرا سورنا من لبدا قلوب المهمات وهي سيدة أجندها نروشة ربوها تاتي برسم تشكا قبلها بارلمان كوية ريان قاب كان أنه هوينا أحقي جكرنا قاب كان سؤقالان كرنا قلوب كروات أو أها تاتي برسم تشكا قبلوه كل يهين عن صحيحياشا صحيحياشا بحيني جاتر كالصوماليات قبل قرانك iyadoo sidee uu qayb gali karnaa ama waxa aniga aan ku xaqiijisan karnaa فيصل عسير سومالي شانل نيروبي مدحدا قمدية دا بيلاها سومالية دا ايا وحا اي باق قدود لين لامها امان كدولة دا فدرال كميلغار كي سوماليا يو وكاو صدي ان لحاقيتيو امان كدود اي عاسما دا سومالية مقدشو فانفاين تاور كاسي وحا مقالة دا مقدشو نوغو صدري وريها ايقا عبدقادر علي حسين كورانتو كوران كاني اويسو قبان قابسي هيا دا سي سي دي ايا وحا مقدشو كوية شاي مدح لغا ميديا دا بيلاها سوماليا دو يسوغو جري اماميو اوغاسيو سلادين نبادونو ايو قار كامي دو وحكاراتك سوماليا ايو بقلال او ديال دا قميدا او كاريميد لحية توبانك دقمو يو قوبالك بنادير وحانا كولانك ديرد لغو ساري يي اريمد دورو وكو ادن نباد دا يامانك يو قوداهان حالك ودنك سوماليا هدبو واكوان qaar kamid ah madax dhaqameedkii ka hadlay kulanka oo ugu baaqay laamaha amniga dawladda ku meel gaarka ay xaqiijiyaan sugidda nabadgelyada magaalada Muqdisho yani sis yani sabraxda ayaa ugu baaqay kara qaraxyada hadda dawladda ka jiro maxaa jira xuraadid badan oo waa si daba yaraa soo raaysa waxa sugidda ay wax la yiraahdo hoskabis oo aadan ogeyn hoostada ka kacdo midaas waa la iska ilaashaa sababtoo ah santada meesha galeysa markaad ogaato مكانه وحن ليه يا مالكتي إن مالكتي إن كان الله يشد للدائرة نسميه سيري الله لأنه ما كان زعمته بصوته إلا هيد كريو نبات ليسو ليسو برتانو هدوه دلون نبلو ولا شقيو تولته في ملكيارك نباته المان تتعلم وطلق كتبه أول نبات لان سان نبات نبريكا وعان نبات نبريكا إن دمان لو دشتين إلا سكتهم نارو وإذا شدناك والمالتينك أيضا ماذا إن الإسكاشن هذا الإسكاشن وقرال لأركا وردك إكوها ليسو ونصف مراد مايا وإذا شدناك وأنفولة ترتار مايا إن الحوش أي كل هذه إنك صورت حد تاسو على يدونا يا وإذا شدناك الصومالية إنك عمري في كيستان سلام ووطرني أرين تاسو على دوري وأنا إسلاق آدمه ولي أشهد دقنك الصومالية ذاتان الله وأرداء مصابي لينا واركوا أسودك أنا بابيرا يا ما كغبنا بل كسيقان أنا كسو سارو باقاني أي وحا وكا قيب نغانيا باقية كلا دوان او انتا بادان قيباها كلا دوان بلشادة الصومالية دو سو جيديان هيا ذاها قابل سنمان كي دولة دوكو ملقار كالصومالية عبدالغادر علي حسين كرمتو Somali Channel Muqdisho
waxaa magaalada Barbara soo gaaray wafti heer sara oo ka socday midowga Yurub waftigan ayaa waxa weheliyay saraakiil sare oo ka socotay wasaaradda waxbarashada Soomaaliland waftigan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa inuu ku wargalaan iskuulada iyo waliba waxbarashada gobolka Saaxil iyo waliba magaalada Sheekh faafaynta warkaasi waxaa magaalada Barbara nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdullaahi soo fariistay wafti ballaaran oo ka socda midowga Yurub ayaa maanta magaalada Berbere u yimid indhayn la xidhiidha mashruuca waxbarashada ee ay maalgelintiisa bixiyaan waxaana waftiga weelinayay mas'uuliyiin ka socday hay'adda caalamiga ah ee Safety Children iyo African Education Trust oo iyaguna mashruucan waxbarashada ee midowga Yurub si wada jira u fuliya sidoo kale waxaa iyaguna kormeerkan mashruuca waxbarashada waftigan kala qayb qaadanayay agaasimaha waaxda manaahishta iyo tababarka macallimiinta ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland iyo waliba maamulka waxbarashada ee gobolka Saaxil sidoo kale waxaa iyaguna waftiga ka mid ahaa xubin ka socotay hormoodka kuuliyadda waxbarashada ee jaamacadda Camuud waxaana kormeerkooda ay ka bilaabeen waftigaasi dugsiga sare ee Cabdisalaan ee magaalada Berbere iyagoo dugsigaas maamulkiisa iyo macallimiintiisa xuguureys la xidhiidha waxbarashada la yeeshay ardayda qaarkoodna waxbarashadooda iyo baahiyahooda wax ka weydiiyey kadibna waxa ay waftigu kormeer ku tageen dugsiyada sare ee degmada Sheekh halkaas oo ay iyana si weyn u indhayndheeyeen aqoonta ardayda iyo macallimiinta wuxuu dhigtay iyaga oo si fiican uga mabsuuday waftigu hablo macallimiin ka ah dugsiyada sare ee degmada Sheekh waxaana waftiga iyo socdaalkooda si wada jira uga warbixiyey Axmed Abakar oo ah ku-xigeenka madaxa mashruuca tababarka macallimiinta islamarkaana sarkaal sare oo hay'adda Safety Children ka tirsan iyo agaasimaha waaxda tababarka iyo macallimiinta manaahijta wafdigana la soconay midowga Yurub runtii wafdi aad u ballaaran ahaa ujeedadiisu waxay ahayd kormeer inay ku sameeyaan mashaariicda laga hirgeliyey waddanka Soomaaliland dhowrkii sano u dambeeyey ee midowga Yurub uu maalgelinayay gaar ahaan qaybta waxbarashada markaas halka safarkii markaan soo bilownay waxaanu soo marnay iskuulkii Cabdisalaan ee dugsiga sare Berbera markaasoo kormeer lagu soo sameeyey markaa qaabka macallimiinta iyo waxdhigista iyo dhismayaashii ay midowga Yurub maalgeliyeen waxaan kulan soo marnay markaa dugsiyada iskuulka Sheekh waxaan soo eegnay markaa macallimiintii lagu tababaray dugsiga SOS ee mashruuca Scott BS isna markaa iyagoo tababar macallimiin ku jiray qaabka xudhigiina aad arkayseen kulan midowga Yurub waxay waa deeqbixiyaasha ugu waaweyn yacni kuwa ugu lacagta badan leh maalgashiga ugu badan geliyay Soomaaliland buu ka mid yahay taasaa keentay markaa maanta inay soo kormeeraan waftigan ballaaran ee ka socda EUda oo wasaaradda waxbarashadana haday tahay madaxdeeda sare iyo waaxyaheedaba la yeeshay moogtahay shir arrimaha waxbarashada lagu falanqaynayo ayaa maanta u soo baxay Sheekh si ay u arkaan hablaha macallimiinta ku jira dugsigan sare ee SOS waxbarashada macallinimada ee labada sano qaata si ay u soo arkaan waxay soo arkeen hablahaas oo wax dhigaya oo ku jira fasalada ardayda dugsiyada degmada Sheekh oo runtii aad iyo aad nolol cusub u geliyey waxbarashada degmada Sheekh waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa wafti ballaaran oo ka socda midowga Yurub oo ay weheliyaan saraakiisha wasaaradda waxbarashada saraakiisha hay-adda Safe Children saraakiil hay-adda IAT jaamacadda Camuud ujeedada ugu weyn ee halkan ay u yimaadeenna waxa weeyaan inay qiimeyn iyo kormeer ku sameeyaan mashaariicdii midowga Yurub ay siin jireen ee ku saabsanayd waxbarashada marka waxaan u soo dhaweynayaa maanta halkan aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waftiga dhammaantii waxaanan leeyahay sidii wacnayd ee quruxda badnayd eed hore waxbarashada u taageeri jirteen haddana nooga sii kordhiya xilligan iyo wixii ka dambeeya waayo baahida waxbarashada marba mar ka dambeysa way sii kordhay waftigan oo ka socda European Unionka ayaa maanta kormeerro badan kusoo gaalabiyey iskuullada ku yaalla guud ahaan gobolka Saaxil gaar ahaan degmada Sheekh iyo degmada Berbera Maxamed Cabdullaahi soo fariiste telefishinka caalamiga Soomaali Channel degmada Sheekh dadweyne fara badan oo ah taageerayaasha xisbiga wadani ayaa waxa ay magaalada Boorama ku soo dhaweeyeen gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga wadani oo isagu halkaasii gaaray sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegay wariyahayaga Cabdifataax Axmed
soo dhaweyntan taariikhiga ah boorama maanta waxaa loogu sameeyay wafdi ballaaran oo hoggaaminayay gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka wadani oo ka mid ah urur siyaasadeedadii dhowaan lagaga dhawaaqay Soomaaliland Ahmed Muumin Said gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ahna musharaxa u taagan madaxweynaha ku-xigeenka Soomaaliland hadii ururkan wadani uu ku guuleysto mustaqbalka dhow talada dalkan Soomaaliland wafdigan waxaa duleedka magaalada Boorama goob u jirta 8 kilometir kaga hortagay dadweyne aad u badan iyo baabuur ay ku xardhan yihiin calanka iyo astaanta urur siyaasadeedkan wadani kuwaasoo ku dhawaaqay hadal soo dhaweyna wafdigan uu hoggaaminayay mudane Ahmed Muumin Said gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka wadani markii ay soo gaareen gudaha Boorama waxa uu kula hadlay taageerayaasha urur siyaasadeedkan xarunta urur siyaasadeedka wadani ee magaalada Boorama waxa uuna ugu mahadceliyay sida ballaaran ay maanta u soo dhoweeyeen isagoo sheegay in ururkan wadani uu yahay urur u taagan horumarinta Soomaaliland waxaan u mahadcelinayaa dhammaan guddidii qabanqaabada ee weynta weynka ku hawlanayd soo dhaweyntan urur siyaasadeed wadani ee hoggaaminaya anigu inay igu soo dhaweeyeen guddidii ku hawlanayd ayaan marka hore soo mahadcelinayaa tirtiramay aan ku tirtamayay awdal inagu waa waadin nahay reer wadani ee waxaynu galnay awdal u galnay wanka shaydaan taasi waxay keentay inaanu ka mid noqdo hoggaankii ugu sareeyay ururka ee u baxay ilaa ceelgaabo ilaa meel kaste guushii aynu halkaa ka gaadhnay waxay ila gaadhay inaan tago ceelgaabona weligiiba arag oon toddoba habeen weliba u hoyay tan labaad berri oo jimcaa waxaanu filaynaa in qoladii diiwaangelinta ee ururada siyaasaddu ay kala saari doonaan ururadii cidda soo baxday iyo cidda hadhay taa oo aroorta haddii ilaa ilaa jimcaha argiisa ka dhici doonta kulley anugu ka wadan ahaan aad iyo aad baan usoo dhoweyn doonaa marwo sahra cilmi cabdillaahi oo ah gudoomiyaha urur siyaasadeedka wadani ee goboladan awdal iyo salal oo iyaduna madashan hadale ka jeedisay ayaa waxa ay ugu mahadcelisay taageerayaashii faraha badnaa ee maanta ku soo dhoweeyey magaalada Boorama wafdigii uu hoggaaminayay gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedkan wadani mudane Ahmed Muumin Said waxaan aad iyo aad bogaadin iyo hambalyo ugu diraynaa gudoomiyaha ku-xigeenka ururka wadani Ahmed Muumin Said iyo wufdiga la socota waxaan moodaa maanta inuu dhulgariyo aan caadi ahayn dhacay waxaan odhan karnaa maanta waa maalintii awdal ee maalintii wadani soo dhaweyntan maanta Boorama loogu sameeyay gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka wadani mudane Ahmed Muumin Said waxa ay noqotay mid taariikhda Boorama baal dahab ah ka gashay عبد الفتاح أحمد صومالي تشانل مقالة بورما degmada ceegaag oo ka tirsan gobolka Cayn waxaa booqday wafdi ballaaran oo ka socda hay'adda MBA wafdigan waxaa hoggaaminayay madaxa MBA ee Soomaaliya waxaana sidoo kale ku hirnaya booqashadiisa madax ka tirsan hay'adda MBA xafiisyada Nairobi iyo Laascaanood sidoo kale wafdigan waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda maxalliga ee SRO oo hoggaaminayo Dr. Cabdirashid Jaamac Biixi waxaana ujeedada booqashadu rasmi ah ku tagen degmada ceegaag ka dambeysay oo ku urugulada ceelbiyood hay'adda MBA ka hirgelisay deegaankaasi ceegaag iyo waliba mashaariic kale For us, it's very important to see that the communities take the responsibilities themselves for their own development. waxaan arin weyn ila ah aniga in bulshadu ay qaaday mas'uuliyadii horumarka naftooda dadkooda magaaladooda in bulshadu qaaday mas'uuliyadaas baa arin weyn aniga ila And therefore it's very good for us to come to visit a community like this because we see here that you are taking responsibility for your own development. Anana waxa jecelnahay hay bulshada noocaas oo kale ah inaanu la kulanno oo aragno sida ay u qaadeen xilka mustaqbalka ayahooda ay u sii martay horumar uga gaari lahaayeen. I understood that the community here is very new, it's only 6 years old I believe. And
to see actually what you have already achieved in the, in terms of development, it's remarkable. Well, when cover him, Blushed and any urdan to Hio, Elasan, Alisan, I didn't mention the Kinney. Hadana Markala, Eva Talaba, or Marka, Magala, the Wayne, I saw something. Wamid Yana Umukata, in a Blushed and is the high Blushed or Talapsanis. So this gives us inspiration as the MPA in Oslo. It gives us inspiration because we see that actually what we are working for in Oslo and Norway is actually bearing fruit here in the local communities. Waxana taasina waxay farxad iyo yididiilo wanaagsan ay u tahay hay'adda MPA ila Oslo in yani bay farxad way u tahay in wixii qabadkoodii uu miro dhalay oo bulshadii ay wax u qabteen ay gaadhay heerkii la filayay heer ka sii sareeya. And I would also like to thank SRO who are accompanying us today, because I know that they have been deeply involved in the development here in this community. So thank you also to the SRO for your activities here in this community. Waan ku celinayaa mar labaad hay'adda waxaan ku codsanaynaa biyaan inay noo riixdo oo magaalada iyo maatada noogu dhaweyso. Midda labaad waxa weeyaan kale waad aragtaan oo riigu waa naga dayacan yahay. Hanti fara badan, xoog fara badan, dhaqaale fara badan, maskax fara badan baa ku baxay waxaad arkaysaan meelo badan oo caalamka Ilaahay uu ka keenay. Wuu naga dayacan yahay, waxaan u baahanahay in lagu wareejiyo silig. Eddu way mahadsan tahay, Ilaah baa mahadle. Aada MBA. Adaro iyaduna waxqabadkeedii wixii naloogu dhiibay sidii aanu doonaynay dadweynuhu iyo wax noogu qabtay iyaguna way mahadsan yihiin. Dee anagu waxaanu jeclaa hadal kaga baxaya war dadka sidaad wax noogu qabateen dadkaa deriska nala iyagana wax ugu qabta. Ugu dambeyntiina saraakiishan ka socotay hay'adda MPA ayaa si weyn waxay ugu mahadceliyeen bulshada ku dhaqan deegaanka Ceegaag sida weyn ay ugu soo dhaweeyeen degmada Ceegaag. Waxayna mas-uuliyiinta hay'adda MPA sheegeen ay ku mahadsan yihiin ceelkan hay'adda MPA ka qooday ay markii ugu horreysay ay boqosho ku tagaan, iyagoo ceelkan iminkeena facaasaan xoolaha iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Ceegaag. Bukale saraakiisha ka socotay hay'adda MPA waxay sheegeen in sanadkan qorshe ugu jirto in ceelbiyadu ay ka qoodi doonaan deegaanka Shololux oo ka tirsan gobolka Cayn. Hay'adda MPA ayaa wax xafiis ku leh magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay tahay hay'adda kale ee gobolada Sool Sanaag Cayn iyadu wax ka qabatay islamarkan dhowr ceelbiyo ka hirgelisay deegaankani, iyadoo dhowaan ay dayactir ku sameysay ceelka biyaha ee magaalada Buuhoole kadib markii ay ku timid cilad farsamo. Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagtar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, degmada Ceegaag. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Awdal ayaa waxa ay cambaareeyeen sidii loola dhaqmay ee guddoomiye ku xigeenkii koowaad ee xisbiga kulmiye Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo isaga dhowaan xilkii laga qaaday. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Buurama nooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Buurama ayaa maanta waxa ay cambaareeyeen falkii dhowaan loo geystay guddoomiye ku xigeenkii koowaad ee xisbiga kulmiye mudane Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo xilkii lagaga xayuubiyey shirweynihii dhowaan ururkaasi uu ku qabsaday caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Xubnahan waxgaradka waxay cambaareeyeen falkaasi, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa: haddii aan odayaasha reer uga hadlay waxgaradka cid kaste, waxaanu aad iyo aad uga xunnahay sidii loola dhaqmay Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Dimuqraadiyadii kasoo horjeeda waxaanu wax ku nool wax u dhisanay oo maanta Soomaaliyada kale kaga tilmaamanahay waa dimuqraadiyadda. Annaga oo taageersan beesha garxadiisa Hargeysa ka hadashay, annaga oo taageersan beesha garxadiisa Shaakh ka hadashay, annaga oo taageersan beesha galbeedka Buuxo ee garxadiisa beesha Ergaabo sida ay ku hadashay dhammaan anagoo ku taageersan waxaan leenna soo celin foodan Soomaaliyana ilaa Maxamed Xaajibaan Cigaar intii ka dambaysay dowladii si loo aasaasay kama dhicin in qof xorriyada qabo laga qaaday Masuuliyan oo weliba la garaaco oo weliba nabarro ku gaadhaan kama dhicin. Haddii sidaa lagu sii wado Afrikada ku meel horejeedaali war Afrikada dow reerkaasaad sidaa ka dayn weydo haddaad waxaad ku dambayn doontaa bisha bisheeda waa iyo cawlo awlala hooyadii beeda bishii bisheedii baa la soo marayo shantii boqol ee qoys oo kala dareeray oo gurigii ay ku hareen isagii cawlo iyo loogii wuxuu door maxaa kulaa
ميانا فورن بجابي شيلة أي عورة يا كتن بيبدو شعبك الصومالي لنا وحنا لنا بطها ليلاني دك عروضينا وحنا لنا استجية من دولة هذا هو يقابل تايواني فكت حديثنا نقول حسب يقول ملحوين ومراها وحبك وحبك كموغي نكاس ومثل معدايا وملحوين ومين لكن هدي ما عبد الفتاح أحمد صومالي شانل مجلة بورما قبلها صومالية كلها كان مجلة برجها موطن كاسين غريز كأي دقة سقطر تدار يلا عقو حيسو كارسيان حريها بركة عياش واي كوتران مجلة بلدوينة هي وليبا بكان كأيجو كوتشرا إسبتال كجود مجلة بلدوينة ففانت وكاسي وحى نصو دريوريها يجا اسمه نادن عريس deeqdan ka koobnayd bustayaasha iyo mid lacageed ba ayaa wax yahay mid ka timaaday jaaliidaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska gaar ahaan magaalada Birmingham ayaa mid loo soo wakiishay Baashi Xuseen Cadaawe una soo wakiilatay Ruqye Jilco oo ah gudoomiyaha jaaliidda Birmingham deeqdan bustayaasha ayaa lagu doonsiiyay haweenka jilacsan ee daada kuna sugan curooyinka barakacayaasha ee ku yaala duuladka magaalada Baladweyne غاران عرادة نصيب 1-2 اي كو يهلا مغالا ده بلدوين او يغا اي كو ايدا غوري عوشة ده كسا ميسان باش عوسين عدا واني كالوسو وكش اي ديغ داني بستياشي لعقا اي اساق هالكا كاقا وربيعي ديغ دان عدي وصو وكيلة اي وعا وكسوغا يجالي ده سومالي ديني وصو قرمدان داد كوالا لو ده كو دباتي سن عروي يغا كو يهلا دولايد كمغالا ده بلدوين madam aan ku jirno xilliga roobka wadanka waxay u baahan yihiin baa bustaha iyo waxyaabo fara badan way baahan yihiin marka waxaan ka codsanaynaa maamina inay gudoonsato inay gudoonsato وجود فرحه ay ka muuqatay ayaa aad ugu mahadceliyay deeqdani cidii soo dhiibtay ayaga markaas u soo wakiilatay Baashi Xuseen Cadaawe gaarsiisay bustuur aad u qaali ah aan ku farxanay oo aad iyo aad farax u la dhacnay waana maasiin jaalidiha gabdhaha jiro waa maasiin 104 mana nagu filno waxaan ugu baahanahay busto busto waa waayna ba waa la cun waxaan dhigana waxba ma haysan adanka kalena deeqdan mid la mid ah ayaa la gaarsiiyay maanta isbitaalka weyn ee magaalada Baladweyne carruurta gobolka Kiiraan taasoo haweenka ku jira iyo carruurta nafaqadarada haysta la gudoonsiiyay lacag gaaraysa ilaa 100 oo shilinka Soomaaliga taasoo ay ka faa'iideysteen haween aad u fara badan oo nafaqadaro iyo dhibaatooyin kale oo dhinaca caafimaadka ay ku haysato isbitaalka weyn ee magaalada Baladweyne haweenkaas oo gaaray ilaa 50 haween ayaa aad ugu mahadceliyay cidii u soo gurmatay mid ka mid ah shaqaalaha isbitaalka magaalada Baladweyne ayaa isaga fursadan ka faa'iideystay uu siiyay TV-ga caalamiga Somali Channel aadna ugu mahadceliyay cidii lacagtan soo dhiibtay aad iyo aad loogu mahadcelinaynaa jaalinta Soomaaliyeed kunool Birmingham oo ay wakiil ka tahay qaar ka tirsan haweenka oo la fahantooda ku farxay deeqdan lacageed ayaa aad ugu mahadceliyay jaaliidaha Soomaalida ku dhaqan dalka Ingiriiska ayaga markaas ka damqaday dhibaatooyinka ay soo walaalowdu ku sugan gudaha dalka Soomaaliya lacagta inoo soo dhiibtay ilaa oo ku nool Ingiriis ayaa isbitaalka weyn ee magaalada Baladweyne xarunta gobolka Kiiraan ay ku jiraan xilligan ay caruur ayaga nafaqadar ah ay u leedahay kuwaas oo laga kala keenay tuulooyinka ku teesan magaalada Baladweyne xarunta gobolka Kiiraan si kastaba ahaatee dadkan ayaa waxay wax ka sugayaan jaaliidaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibadiisa si ay kaalmo ugu helaan. Ismaan Aadan Careys,
TV-ga caalamiga Somali Channel Beledweyne.